shirkan jaraa'id ee magaalada Muqdisho ay ku qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ku buhoobay kudlada heel qaran waxay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ee dhinaca arrimaha doorashooyinka abaaraha ka taagan qaar ka mid ah gobollada iyo bogaadinta isbeddelada ka bilowday gobolka Gedo qaar ka mid ah xildhibaanada ku buhoobay kudlada heel qaran ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro iyo abaaraha ku dhuftay gobollada qaar nimanka doorashada diidahaya gobolladooda iyo dadka ay hayaan cadaalad darrada iyo geerida iyo abaarta iyo guuldarada ka taagan ha u jeestaan ha iska daayaan doorashada ee qarqarka ku dhagan yihiin ha iska daayaan xildhibaan qabiilleyho soo baxay raadintiis ha iska daayaan ha ka mas-uuliyadda loo idmaday oo maamul goboleedyada hoos taala ha dhugtaan waxaan rabaa keliya inaan hambalyeeyo isbeddelka cusub ee ka dhacay gobolka Gedo aad ogtihiin shalay maanta aad iyo aad janan cabdirashiid janan inuu soo ku soo biiray dhinaca dowladdiisa taagtaagii iyo kala qaybsanaantii gobolka Gedo inay soo gabagabowdo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay xildhibaanada kudladana waa kuwada faraxsan yihiin waxaan aad uga xumahay maalin walba in dibadhac lagu sameeyo doorashadii dalka loo igmaday haddana dhinac loo dhaleeceeyo la yiraahdo dowladda wax diidan ummadda Soomaaliyeed meel walba waa inay ka garowdaa ay aragtaa dhibaatada ka jirta dalka international community-gan waxaan ku dhaleeceynayaa in ay faragelin Soomaaliya ay ku hayso gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kaasi ay uga hadleen xildhibaanadu xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale in dowladdu ay diyaar u tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor ah kudlada oo gaaraysa ilaa 50 xildhibaan waxa ay mar walba taageeraysaa dowladnimo wanaagga wadajirka wadatashiga tanaasulka iyo tala wadaagga ummadda Soomaaliyeed labo kudladu waxa ay aad uga xun tahay ismariwaaga siyaasadeed ee ilaa hadda ka taagan dalka oo aan ilaa hadda la dhaqangelin wixii lagu heshiiyey 17kii Sebtembar 2020 isla markaana baarlamaanku si mugle u ansixiyey 26kii Sebtembar 2020 madaxweynaha qarankuna ku soo saaray xeer madaxweyne taasoo ilaalinaysa firaaq ku yimaada hay'adaha dastuuriga kudladu waxay aad u soo dhaweynaysaa dadaalada ay dowladdu wax ugu qabanayso deegaanadii ay abaaruhu saameeyeen sidoo kale waxay kudladu bogaadinaysaa dadaalada ay dowladdu uga hortagayso cudurka COVID-19 ee halakeeyey dunida idilkeed waalidiin arday wax ka baratay iskuulada ay gacanta ku hayso hay'adda EIDA ayaa maanta waxaa seminaar lagu qabtay magaalada Muqdisho seminaarkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda EIDA ayaa waxaa lagu baranayay khataraha ay leeyihiin minooyinka qaybahooda kala duwan iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshada iyadoona seminaarkaasi uu ahaa mid wacyigelin ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ugu hortagi lahaayeen khataraha minooyinka dadkani oo isugu jira haween rag iyo sidoo kale arday ayaa dhammaantood waxay ka maadceliyeen seminaarka ay maanta siisay hay'adda EIDA sidoo kale waxaa qayb ka ahaa waalidiin ay caruurtooda wax ka bartaan iskuulada ay gacanta ku hayso hay'adda EIDA oo ay kafaala qaaday waxbarashadooda qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay seminaarka oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka faa'iideen seminaarka iyo sidoo kale waxay u mahadceliyeen hay'adda EIDA oo kafaala qaaday waxbarashada caruurtooda waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi aniga shakhsiyan markaan isaga hadlo caruurteedu waa rajo ma garatay markii ilmuhu rajo noqdaan waa ogtiin waa kala fanaynaan oo si horta wuxuu haysay uma hay karo marka maadaama ay qayb ka mid ah ay maxay tahay waxbarasho ii siisay baabuuracana ii siisay aad iyo aadan u mahadcelinayaa ma garatay hadda kadibna wixii aan tari karo oo maxay ahayd wanaag ah waa la garab taagana marka hore ilmahaada ma haysteen iskool ama waxbarasho waa haysteen laakiin marka horta meesha ka baxday way kala fanineen waamulka dhumay wililna waa u badan yihiin oo wax waaweyn wilil waaye marka waan ku wararo waan ku dhibmatay saan u xukumi lahaay ma garatay marka inuu meeshaan yimaado oo xataa isu wadantiisa fiiriyo cunug wuxuu raa mogta wax oo jeeb kasoo raa mogta in xataa uu xogaa jeeb galka u naxo inta ama hay'ad ama shakhsi la siiyo ama bulsho la siiyo oo mahadcelin ay u hayaan bismillaah magacaygu waa Awax Ishaaq Nuur waxaan ka tirsanahay ardaydii ka aflaxday oo kasoo baxday hay'adda EIDA 2014
seminaarka maanta aan qaadano wuxuu ku saabsanaay waxyaabaha khatarta nafta geliya ee qarxa miinooyinka noocyada kala duwan ee waxyaabaha halista ah ay u kala baxaan iyo wixii halis noqon kara oo loogu sheego wax walba oo maxay ahayd hub ah markii laga soo bixiyo meesha lagu isticmaalayo iyo stoorkii ay yaaleen inay yihiin halis wax gelin kara nafta bini'aadamka qaababka ay u qarxi karaan iyo noocyada ay u kala baxaan dhammaanna waana la tusa iyadoo sawira iyadoo cashiraba wallaahi anigu horta markaan inta soo galaya saakay waxaan ka aqaanay wax hub eebo qoraga oo ninka inta ugu jiro ma fahmin haddana waxaan u malaynaa inaan dhammaan sawiradooda aqaano koobay iyo mid walba iyo magaciisa iyo sawirkiisa iyo dhibaatada uu keeni kara na looga sheekeeyey si fiicanna loogu kala dhidhigay magacayga waa Faadumo Cali Xasan hay-adda Iido waxay dhigto arday ardaygaas oo markii hore iskuul dhigan jiray haddana hadda ay hay-adda ay garab qabatay macnaha iskuulkeeda ay ku garab qabatay nabarto qaybta cunno karinta qaybta cunno karinta si weyn ayay u bartay macnaha cunnada noocyadeeda dhan macmacaanka la dubo waxyaabahaas oo dhan aad ayay u bartay sibirnaarkan wax badanaan ka fahmay sida waxyaalada waxyaabaha ilmaha ubabka qarxay oo kaleeto inay macnaha ayna tegin ilmaha goobaha ciidamada ay joogaan macnaha meelaha laga guuro ciidamada ka guuraan waxyaabaha dhulka yaallo inayna ciyaalka ayna qaadin ayuu wax kasta oo naftooda halu gelin karo bismillaahi raxmaani raxiim magacaygu waa Yunus Nuur Faarax waxaan ka tirsanahay guddiga Jal Protectionka hay-adda Iida maanta halkan waxaan isugu imaanay training ku saabsan in waalidka la baro waxyaabaha dhibaatada ku ah ama lidka ku ah bini'aadanka gaar ahaan miinooyinka taasoo saameyn weyn ku leh caruurta maadaama caruurta inta badan ay ka yimaadaan magaalada banaankeeda iyo maxaa la yiraahdaa meelaha qaxootiyada inta badan meelahaas waxaa laga helaa waxyaabihii ku haray miinooyinka taasoo inta badan caruurtuna ay dhib kala kulmaan ama inay garaacaan ama inay waxyaabo kale ku sameeyaan waxaana laga yaabaa waxyaabahaas inay u geystaan caruurta dhibaato hay-adda Iida ayaa waxay ka qayb qaadataa waxbarashada dadka tabaaleysa shirkan jaraa'idka magaalada Muqdisho ay ku qabteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ku buhoobay kudlada heel qaran waxay uga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ee dhinaca arrimaha doorashooyinka abaaraha ka taagan qaar ka mid ah gobollada iyo bogaadinta isbeddelada ka bilowday gobolka Gedo qaar ka mid ah xildhibaanada ku buhoobay kudlada heel qaran ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro iyo abaaraha ku dhuftay gobollada qaar nimanka doorashada diidahaya goboladooda iyo dadka ay hayaan cadaalad darada iyo geerida iyo abaarta iyo guuldarada ka taagan ha u jeestaan ha iska daayaan doorashada ee qarqarka ku dhagan ha iska daayaan xildhibaan qabiilay oo soo baxay raadintiis ha iska daayaan ha ka mas'uuliyadda loo idmaday oo maamul goboleedyada hoos taala ha dhugtaan waxaan rabaa kaliya inaan hambalyeeyo isbeddelka cusub ee ka dhacay gobolka Gedo aad ogtihiin shalay maanta aad iyo aad Janan Cabdirashiid Janan inuu soo ku soo biiray dhinaca dowladdiisa taagtaagii iyo kala qaybsanaantii gobolka Gedo inay soo gabagabowdo aad iyo aadan ugu faraxsanahay xildhibaanada kudladana waa kuwa faraxsan waxaan aad uga xumahay maalin walba in dib u dhac lagu sameeyo doorashadii dalka loo igmaday haddana dhinac loo dhaleeceeyo la yiraahdo dowladda wax diidan ummada Soomaaliyeed meel walba waa inay ka garowdaa ay aragtaa dhibaatada ka jirta dalka international community-gan waxaan ku dhaleeceynayaa in ay faragelin Soomaaliya ay ku hayso gabagabadii kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed kaasi ay uga hadleen xildhibaanadu xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale in dowladdu ay diyaar u tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor ah kudlada oo gaaraysa ilaa 50 xildhibaan waxa ay mar walba taageeraysaa dowladnimo wanaagga wadajirka wadatashiga tanaasulka iyo tala wadaaga ummada Soomaaliyeed labo kudladu waxa ay aad uga xun tahay ismariwaaga siyaasadeed ilaa hadda ka taagan dalka oo aan ilaa hadda la dhaqan gelin wixii lagu heshiiyay 17kii September 2020 isla markaana baarlamaanku si mugle u ansixiyay 26kii September 2020 madaxweynaha qarankuna ku soo saaray xeer madaxweyne taasoo ilaalinaysa firaaq ku yimaada hay'adaha dastuuriga kudladu waxay aad u soo dhaweynaysaa dadaalada ay dawladdu wax ugu qabanayso
deegaanadii ay abaaruhu saameeyeen sidoo kale waxay kudladu bogaadinaysaa dadaalada ay dowladdu uga hortagayso cudurka COVID-19 ee halakeeyey dunida idilkeed.